sida loogu guuleysto ganacsigaaga. Dadka guulaha gaara waxaa laga helaa meel kasta oo adduunka ka mid ah. Waxay ka soo kala jeedaan waddamo kala duwan, waxayna leeyihiin background iyo dhaqamo kala duwan. Inkastoo jiraan farqiyo badan oo u dhexeeya, haddana waxaa jira dabeecado ay dadkaasi wadaagaan, dabeecadahaasi oo ka dhigay qaar guul gaara kana soo dhex saaray dadka. Haddii aad rabto inaad guul ka gaadho noloshaada, xiriirkaaga, ama ganacsigaaga, waa inaad fahantaa sida dadkaasi u fikiraan si aad ugu dayato una guulaysato. Haddii uu qof bini'aadan ahi wax sameeyo, qof kastoo kale oo bini'aadan ahi waxa qofkaasi sameeyey uu samayn karaa, haddii uu raaco dariiq la mid ah dariiqii uu qofkii hore raacay. Xataa haddii uu raaco dariiqo ka duwan dariiqa, balse uu ku dhego hab fikir la mid ah hab fikirka qofka guulaha gaaray, waxay u saamixi doontaa qofka inuu guultaa la mid ah gaadho. Sida loo noqdo qof guul gaara: ka soo qaad inaad tahay qof Ilaahay hibo siiyey, karti leh oo caqli badan, balse aad dhowr jeer wax isku dayday aanad ku fashilantay. Miyaanay suurtagal ahayn inaad waxa ka rajo dhigto oo aad ka hadho? Haa, dadka caadiga ahi suurtagalnimada ay ku rajo dhigi karaan waa mid badan, balse dadka guusha u jajabani marna ma rajo dhigaan. Waxay isku dayaan tobanaan jeer iyo xataa boqolaal jeer ilaa ay ka gaadhayaan waxa ay rabaan, mana rajo dhigaan. Dabcan waa bini'aadan caadi ah oo way baqdaan, way niyad jabaan, waanay ooyaan, xataa way murugoodaan, balse dhammaan dareenadaasi kama hor istaagaan inay hor u socdaan. Haddii aad rabto inaad guul ka gaadho ganacsigaaga, waa inaad barataa sida aan loo rajo dhigin ee aan loo quusan markaad guul daraysato. Maxay dadka qaar isku daygooda u sii wadaan? Maxaa sababa in dadka qaar ay isku daygooda sii wadaan inkastoo ay guuldarrooyin badan la kulmaan? Dadka ganacsigooda guul ka gaadha waxay rumaysan yihiin fikirkooda iyo riyooyinkooda, taasina waa sababta ay fashilka iyo guuldarrada ugu arkaan oo kaliya jawaab celin fiican iyo casharro xaggii ay uga arki lahaayeen ama u tixgelin lahaayeen war xun. Waxay ogyihiin in maalin uun haddii Alla ku simo ay riyooyinkooga ka dhabayn doonaan, waxay intaa raadinayaan ama baadi goobayaana waa habkii ay ku hirgelin lahaayeen riyooyinkooga. Taasina waa sababta aanay u quusan kadib markay guul darraystaan, sababtoo ah waxay u tixgeliyaan habkii hore ee ay ku guul darraysteen inuu ahaa hab qaldan oo aanay ku gaadhi karin wax suurtagal ah oo la gaadhi karo. Haddii aad rabto inaad ganacsigaaga guul ka gaadho, waa inaad aamintaa oo aad niyadda u sii daysaa waxa aad qabanayso, sababtoo ah haddii aanad adigu rumaysnayn, qof kale ma rumaysan karo. Siduu qofku mar labaad u istaagi karaa markuu guul daraysto? Mararka qaar qof hore guul u gaaray ayaa wuxuu wajahaa dhibaatooyin dhulka la gala guushiisa oo baabi'iya. Dadka ganacsiyada leh mararka qaar way kacaan, mararka qaarna ganacsigaba way ka baxaan, iyadoo ay ugu wacan tahay sababo aanay filanayni, waxaanay ku noqdaan xaggii ugu horreysay ee ay markii hore ka soo bilaabeen, iyadoo ay ugu wacan tahay isbeddel weyn oo si kedis ah ugu yimiday. Dhammaan dadkaasi haddana dib ayay u soo kabtaan, waxay ku soo noqdaan heer la mid ah heerkii ay markii hore gaadheen waqti gaaban gudihiin. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee dadkani dib ugu dhisaan hantidooda iyo ganacsigooga dhowr sano kadib markay dhammaantood khasaaraan? Sidee bayse dadkani mar kale u soo kabtaan kadib markay masiibooyin waaweyni ku dhacaan? Sababtu waxay tahay waa dad adkaysi badan, mar kale ayay kacaan mar kasta oo ay guul darraystaan iyagoon dareemayn caawimo la'aan iyo ciirsi la'aan. Haddii aad rabto inaad guul ka gaadho ganacsigaaga, waa inaad noqotaa qof adkaysi leh oo u adkaysta naxdimaha iyo dibudhacyada nolosha, oo aanay guuldarrooyinku ku joojin. Mar kasta oo aad guul daraysatana aad dib u soo kacdaa adigoo ka fogaanaya qaladaadkii hore ee kugu sababay inaad guul daraysato. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad ganacsigaaga ku guulaysato, waa inaad yeelataa qorshe iyo aragti, isla markaana waa inaad si fiican u garanaysaa meesha aad dhab ahaan u rabto inaad gaadho. Hadalka ugu dambeeya ee sida loo noqdo qof ku guuleysta ganacsigiisa: dadka guulaha gaara waxay sameeyaan wax ka badan qodobada aan soo sheegay. Waxay waajahaan cabsiyahooga, waxay la loolamaan kuwa aan aaminsanayn fikirkooda, waxay qaadaan khataro, si adag ayay u shaqeeyaan, waxay maareeyaan waqtigooda, waxaanay u dagaalamaan riyooyinkooga ilaa ay ka gaadhayaan waxa ay rabaan. Inaad ganacsigaaga ku guulaysataa waa mid aad u fudud. Waxa kaliya ee lagaaga baahan yahay waa inaad naftaada ku tababarto inaad u fikirto hab la mid ah habka dadkaasi u fikiraan, waxaana noqon doontaa mid iyaga ka mid ah.
buuga sida loogu guuleysto wax kasta oo aad rabto nolosha. Waa buuga ay sii daayeen wax ka bara channel, kaasi oo boqolkiiba boqol ka caawin doona, tallaabo tallaabona kugu sheegi doona sida loogu guuleysto wax kasta oo aad rabto nolosha, loona xaqiijiyo hadaf kasta iyo himilo kasta oo aad leedahay. Si aad u ogaato xog dheeraad ah iyo sida aad ku helaysaba, daawo videogan, sidoo kalena linkiga ka eeg description-ka hoose ee videogan.